ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo kormeer iyo ukurgelid ku aadan xaaladaha ciidanka ee dhanka ammaanka iyo feejignaanta waxa uu ku sameeyey xarumaha ciidanka. Wasiir ku-xigeenka haweenka oo ka qayb gashay kulan looga hadlayay isfahamkii xukuumadda iyo midowda musharaxiinta ay gaareen. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xisbiga shaqaalaha Scotland oo hogaamiye u doortay nin muslim ah. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo qodobadii guddigii farsamo ee Baydhabo. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey isfahamkii kasoo baxay shirkii ra'iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta ee 25-kii Febraayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ugu kulgalayo xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale COVID-19 waxa uu kusoo sameeyey xarumaha ciidamada. Wariyahayga Sayid Cumar ayaa warkan faahfaahinaya. Si loo dardargeliyo badqabka caafimaadka ee fadhiyada booliiska loogana hortago cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar wuxuu kormeeray xarumaha agoonta booliiska, isbitaalka booliiska ee Madiina, iyo xarunta cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa mas-uuliyiinta xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu faray inay dhaqan geliyaan talooyinka caafimaad ee ka hortagga coronavirus lagana fogaado isu imaatinka. Taliyaha ayaa intaas kadib kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka Madiina oo uu ka mid yahay kaydka daawada isbitaalka, wuxuuna dhakhaatiirta ka dhageystay warbixinno ku saabsan sida ay uga feejigan yihiin safmarka COVID-19, nadaafadda guud ee isbitaalka, iyo wacyigelinta bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kormeerkiisa qayb ay ka ahayd dib u qaabaynta ciidanka daraawiishta ayaa kormeeray xarunta cusub ee ilaalada xeebaha booliiska oo si casri ah loo dhisay, isagoo intaas kadib salaan ka qaatay qaar ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha oo kula dardaarmay dardargelinta howlaha ay hayaan. wuxuuna halkaas sidoo kale ku kormeeray doomo cusub oo ciidanka ilaalada xeebaha ay leeyihiin. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mid a fadhiyada fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin, ardadana dhallinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro, ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana ofaan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta isbitaalka weyn muxuu ahaa Madiina. waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhiima noo hayaa naka, maxaa yeelay baddeenu waaweyn tahay, ciidankeennuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ee ilaalada xeebaha. ciidanka xooggoodu waxay xeebaha ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan. ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariiste Jeneraal Maxamuud Sheego oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed geeriday naxdinta lahayd ee shalay ku timi Jeneraal Maxamuud Sheego Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska. inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun.
إلهي وحنو قبر يا إنو جنة جيو تنبيجي سنة إلهي وعافيه ومدي وكتب حي قويسكي عيدا كبوليسكا يقول هانو مد الصومالين أنا سمير إيمان لها القصية سيد عمر الشيخ إسماعيل وربهين تقرنك صوماليات مقالة مقدشو وزير حجينك هواينك أيك قب شيء كلنا لوجا هدلي أما لوجو تاجري يسهم كي حكومة الصومالية يصدر كلام بدون مشرحين تأجرين سيد عمر يا وركن ففاهنا يا مركلة كلنا ما أنت مجال هذا مقدشوا يكوي شيء قارك مده حل ما هذا هواينك يكوجر لو ده قال برلبان كفدرة الصومالية يسوي نوجو تاجرين هشيس كي يسهم كها وشان يلبعتن كي بيشان يود الجرين في الوزراء حكومة فدرة الصومالية يحبناها بدون مشرحين waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay kulanka waxa kaloo rabaa in aan ku daro in ay fiican tahay in wanaag la sii wado waan ku boorinaynaa walaalahay musharaxiinta iyo xukuumadda inay si hadd warkee soo sii jaan qaadaan oo aan guul buuxda gaarno oo aan doorasho la isku ogol yahay la gaaro waxaanu halkaan aanu isku nimi in aanu halkaan kataagerno in tashiski ay gaareen xukuumad dawladdeena oo garwadeenka ka aha in raisul wasaaraha iyo walaalyalkaan oo musharaxiinta heshiiska gaareen baanu halkaan ka taageerayna iyagana waan hambalyeynayna waxaanu la hambalyo marka waxaan leeyahay nabada maanta lagu faraxsan yahay ee lagu heshiiyay waxaan leeyahay ha waarto ha sii socoto ha jirto ha joogto ilaahay nagu ma soo celiyo qalalaase iyo is afgaran waa dambe waxaan jecelahay in ay gacmo isqabsadaan dhammaan ummada Soomaaliyeed khaasatan dadka hoggaamiyasha ah ee leaderska ah ee ummada ay ka sugeyso waxsan runtii waxaan isugu nimid kulankan waxay tahay in aan u hambalyeyno ambogaadino talaabadii horumarka ahayd ee qaadeen siyaasiyiinta dalka qaasatan dadaalkii ay galeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo labada madaxweyne Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan leenahay iyo musharaxiintaba aad iyo aad ayay shacabka Soomaaliyeed ugu diirsadeen oo ku faraxsan yihiin runtii waxay noqotay talaabo aad runtii loo soo dhaweeyo oo shacabkii Soomaaliyeedna ay aad u soo dhaweeyeen ka Soomaaliyeedana mas'uulka ka nahay waxaanu leenahay soo duceeyay idinkuna ducadu waa xaqiina amaanka aan ka wada shaqeyno aan taageerno nabadda aan taageerno horumarka aan taageerno dawladdeena aan garab istaagno mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu hambalyeynayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shirkii dikaalo wuxuu ahaa shir aan wada sugeynay kulligeen Soomaaliyeedana inaan wada fiirineynay anagu waxaanay matalayaasha shacabka waxaan aad iyo aad u mahadcelineynaa dawladda khaasatan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kaalin mug leh ka qaatay iyo ragii la shaqeynayay oo walaalaheena ummada Soomaaliyeed oo dunay ku ahayd raysay dareemayeen walwal ay dareemayeen dib u dhac ay dareemayeen Ilaahay u shaxdana uga qabtana aad iyo aad u mahadcelineynaa inta Allaah intii ka soo shaqeysan waa u mahadcelineynaa maanta ugu muhiimsan oo runtii aan bogaadeen waxa waa farxadaas iyo maalintaas maalin qiimo leh inay tahay ee noo ahayd qamis ama maartay maalin qurux badan maartay adiga aan u farxsanahay mid kale waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed meel bay joogtaan inaan u sheego dalkaan waa wada leenahay kuwa kuraasta ku fadhiyo kuwa ku fadhiin kuwa shacabka kuwa kale dalka in loo soo duceeyo u mudan yahay dalka wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Xiis Xasan Aadan oo kulanka soo gabagabeeyay ayaa sheegtay inay taageersan yihiin heshiiskii uu galwadeenka Ra'iisul Wasaare Roble inaan taageersanahay guulaha la gaaray ee uu gaaray gaar ahaan uu hoggaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble mudan Ra'iisul Wasaare Aadan ugu mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaynaa waana kula garab taaganahay waana ku taageersanahay qolada midiga musharaxiinta oo walaalaheen ah oo madaxdi hore dalka soo hoggaamisay ah maashaallah iyagana sidoo kale ta waa idinkaga mahadcelinayna walaalayaal nabadgelyo hadan noogu jirto dal burburiy dib u dhac dan noogu ma jirto dawladaha hareeraheena ama taageerada iska dhiga inayna taageero wax taageero noo hayaan malahan dantooda ka dhax arkaan markii dantooda ka dhax arki waayaan maxay isku dayeen in anaga dhaxdeena ay ka faa'iideystaan iyay dhicin in laga faa'iideysto iyay dhicin la soo dhex galo
annagaa danteenna naqaano annagaa isku filan. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka galmudug ayaa kormeer amniga lagu xaqiijinayo waxa uu ku sameeyey saldhigyada ciidamada. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan gaalkacyo kasoo diray. taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta galmudug gaashaanla sare maxamed nuur cali gadaal oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta galmudug ayaa kormeer ku tegay xarunta tababarka ciidanka daraawiishta galmudug ee dhaqaras ee ku taala duleedka deegaanka docol ee gobolka muduga. gaashaanla sare maxamed nuur cali taliyaha ciidanka daraawiishta galmudug ayaa markii uu gaaray xaruntaasi waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta galmudug, isagoona halkaasi kula hadlay saraakiishii ciidamadii ku sugnaa xerada, isagoona sheegay in socdaalka uu ku tagay xeradaasi uu ku wajahan yahay sidii ciidamada daraawiishta galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta amniga iyo howlgallada xoreynta deegaanada galmuduga. taliyaha ayaa dhanka kalena kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha ku sugnaa xerada in la ilaaliyo sharafta ciidanka islamarkaana loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara sharafta ciidanka daraawiishta galmuduga. intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka daraawiishta galmudug gaashaane sare maxamed nuur cali waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxay ujeedka ama nuxurka kormeerka uu ku tegay xarunta tababarka ciidanka daraawiishta galmudug ee dhaqaris. waxaan tagnay dhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. alxamdulilah waxaan ku guuleysanay sidii ay u shaqeyn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen wadahadal dheer ka bacdi waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala wax tasilaada ay leeyihiin inaan u soo qaadno u keenno dowladdana aan hor dhigno insha allahu tacaala. waanan ku guuleysanay, waanan ku guuleysan doonaa insha allahu tacaala. kormeerkan ayaa isagu ah kii ugu horreeyey ee taliyaha cusub ee ciidamada daraawiishta galmudug gaashaanla sare maxamed nuur cali uu ku tago xeradaasi iyadoona lawaane taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidankaasi si rasmiya uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor. cabdirasaaq maxamed axmed, warbaahinta qaranka soomaaliya, gaalkacyo. wasiirka howlaha guud ee guriyeenta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo tababar ku saabsan dhismaha wadooyinka uga furay injineerada wasaaraddaasi. wariyahayaga siraaj sheekh isaaq ayaa warkan inoo soo diray. tababarkan ku saabsan maaraynta wadooyinka, qorshayaasha horumarinta iyo qiimeynta miisaaniyadooda ayaa waxaa maanta magaalada baydhabo si toosa ugu dahafuray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta koonfur galbeed soomaaliya mudane axmed sheekh maxamed laxus. tababarka oo socon doona muddo lix maalin ah ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda ILO kaasoo ka qaybgalayaasha ay ku baran doonaan maaraynta wadooyinka iyo qorshayaasha horumarineed. tababarka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee koonfur galbeed, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobol iyo degmo, injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Maxamed Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Bay iyo Yuusuf Barre Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani. marka maamulka gobolka Bay anoo ka hadla ofyey iyada mayle arrives ee hata koonfur galbeed hadii la yaray jidan biyahayna magaalooyinka inkastoo shishal hirinyin degmooyinka shanta degmo hatana saasata meeli oo meel raayus ee safar la kaseeda guddoomiyaha gobolka Cali Wardheer hata siisiin boqtiin may barseeday Birdaala may meel seeday Diinsoor hoolkan soo seeday hataa biryaas rooga mayba bilaaway sidii jidlin bii lahay may loogaaday jidki yacni guriga hoob ariiri ka jara qiimo male laakiin hoo jidlin biyo meel la habay eeda meel raayus ee faylahaade. runtii weeb waa training oo muhiim ah iyo aqoon isweydaarsi iyo discussion oo muhiim ah oo ka saabsan sida kulley injineerka sheegay yacni tender documenty yacni documenty madii oo qandaraas la dhiibow walaanka muhiimsan weeb waa procurement systemka ama tender documentyga si uusan naqadaw kambaniyaalka la qaadadaw procedurekii oo maraayan systemka selection criteriyada walaasoo dhan weeb waa documentyi ka saabsanay oo geek laha develop garay runtii inay wasaaradda laha ka wareejiyey wal oo muhiim e waaye guud ahaan anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada Baydhabo weeb baa muhiim inayaa
سديد الجبل كوكبين يما وقولت كم فرق بين الصومالية جبل جبدي واحد جابت كهاللي إسلامك عسنة توبرك ستة وسأفرج وزيرك وزارة هوله جود يجريان تكون فرق بين الصومالية مولانا أحمد شيخ محمد لحص وحنا كغيب جلياشة توبرك وكل در دارمي إنه يكود دالان سد يفهم اللي هاين عشرة دلسين أيه إسلامك عسنة واحد هل كان يكبرتان أي بلشد وجوه ديجان دول كون فرق البيت وحوي عدم بالزول كا وزارة هوله جود وحكوسوا حجنا والدولة هوسة oo waxa weeye jaangoynta naqshadeynta idmada wasaaradda howlaha guud markay ku timaado waxay ka dambeeyaan fulinteedu ay dawladda hoose leeyihiin waxyaabahaasna runtii in injineeradu iyo cid kasto oo shaqada qabanaysa haday hay'ad tahay iyo haday wasaaradda tahay iyo haday cid kale tahay waxa weeye systemka jira horena u jira haddana jira in lagu dhaqmo oo xogaa loo noqdo waa laga marmaan siyaasiyada qurbaynta qaranka Soomaaliya baydhabo wasaaradda warfaafinta ee galmudugga ayaa munaasabad lagu maamuusay dhaqanka waxa ay ku qabatay magaalada Buusamareeb qeyayga Cabdullaahi Warsam Roble ayaa warkan ino soo diray wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada Buusamareeb ka dhaafurtay munaasabad lagu maamuusay dhaqanka si loo baro dhalinyarada da'da yar muhiimadda dhaqankooda u leeyahay in faham wanaagsan ay ka kororsadaan sooyaalka dhaqankooda munaasabadan oo si gaar ah u soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo hidaha ee wasaaradda warfaafinta galmudug ayaa lagu soo bandhigay quruxda iyo farshaxanka dhaqankeena waxaana ka waramay ugu horeyn maama xawa abti doono ah hagaajimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta galmudug waxa meeshan hortiina yaala alaabta iyo qoran fandhaalkii iyo qudhihi iyo xeerasaleedii kurbinkii sarafkii een dirihi geela dhiliyo kala nooc ah qabo iyo isugu jira ma taqaana een ee qori ku soo dhawaada dhaqankii een waxa naga caawisay oo ma taqaana wasaaradeena dhaqanka iyo dalxiiska warfaafinta een wax qabadkan gacanta dambe wax farbadana bareefadan ku soo shaqeynay hada galabta anaga madaxaan shaqeynayna ku soo dhawaada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada galmudug Saciid Siyaad Shirwa iyo Siraj Shido oo kamid ah gudiga haweenka ee caasimada ayaa ku bogaadiyay wasaaradda warfaafinta galmudug qabashada bandhigan aan dhaqankanagu u noqono hadubkaas caanaha iyo xaarinkaas iyo saloolkaas iyo birahaas ii aanahan ku soo lisarno haanta ci aan ku loono caanaha wa alaabteeda alaabtaan alaabtanada aan ku noqono wuxooga horumar hadduu jiro cilmi ah oo warshadaha ay kaalmisa karana halka aan ku dabaqan inta aan ku saaidin maadaaba urka haweenkana way idin la shaqeynayna maadaaba aad hidiyo dhaqankii noo qaadateen oo haddana dadkayagii magaalada joogay ama miyiga aanu miyiga ku dhashay magaalo kuma dhalan haddana inaan dabaal noqdo waa ay garaad xumo wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug mudane axmed shiraf falagle iyo wasiirka wasaaradda amniga mudane axmed macalin fiqi ayaa balan qaaday in galmudug ay dadaal xoogan gelin doonto sidii loo dhisi lahaa xarumo lagu kaydiyo agabka dhaqanka isla markaana la qorsheynayo in la maal geliyo xirfadleyda soo saarta agabka kala duwan ee dhaqanka in la abuuro shaqada shaqaalu ay dhiri geliso hablaha iyaga cidii keenta hidaha iyo dhaqanka oo naga korisa inaan baacaan ku qaadano in wasaaraddu ay shaqada koowaad iyo mashaariic soo socota laga kaalmeeyo xawaabta doona loo maro aniga wasiirka warfaafinta laga dhigay shaqada koowaad ee wasaaradda warfaafinta ay qaato ahayd in aanu xawaabta doon iyo dhaqanka iyo hawlkarnimada ay dalka iyo deegaanka u hayso aynu ka soo xareyno qorraxda iyo qobada oo aynu u muujino inay qayb ka tahay qayb muhiim ah ay hayso aad baan u dhiirigelinaynaa runtii maantana galabtan waxaan u jeednaa magaalada caasimada galmudug inay hoos tagaysay oo marti gelisay dhaqan kooban oo lagu soo bandhigay oo maamada hidaha iyo dhaqanka u qaabilsan waaxda wasaaradda warfaafinta iyo hidaha dhaqanka in qof walba uu xilkiisa sidaas u kala uga soo dhalaalo Cabdullaahi Warsam Roble warbaahinta qaranka ka deegaanka gazira ayaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in la qarameeyo milishiyad ku sugan deegaankaasi wariyahayga Aamina Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaya sawirkan
مسؤولين كترسن معمول كديجان كجسيرة كبر كشبل هذا هوسي أهور كعيو وسيرك كلوماسي ككفر كالبيت الصومالية أي واحد يكرمير كتجين حافظه كي يلا ديجان كاسي سيعو كرجلان حالة يكون ليهين ضد كديجان ك قار كمد أعضياش دجان ديجان كجسيرة أي واحد يجور بحين معمول كحالة يكون ليهين وحين شيجان إن باهيها وقدرن أهيس تأيت هاي عافيمات كي وحبر الشضع. لسان أنا قاعد دوين الدجان ك. waa leena magaca deegaanka cid kasta oo wax ka qaban karta amniga waxbarashada caafimaadka intaas waa muhiimka waxa noola afaree wadooyinka jidadka wadooyinka oo nooma dhisna tuulooyinka islaama waxa lagu geeyaa si dhib leh waxaan ka rajaynaynaa wax qabad dhab ah iyo maxay ahday deegaanka jasiiro sidii loo horumari lahaa oo degmo loo gaarsiin lahaa ilaan xaq u leeyahay shacabkaan aad aragto quruxda badan ku nool أمني لا ذهي محي هذي لقال كلو ميسي لا ذهي ودقان اسكا محي هذي حيوك ستا قدوميها مامولكي مالية ديقان كجسيرة حسين جلعو محمود ايا شيغي ان اي وحكا قبن دونان باهيها ارمها بلشادة اي كجرة ديقان كجسيرة سيدو كالوحا وقعو سدي دولة فدرالة كصوماليا ان لقرميو عيدا مدى مليشيات كأه اي جوغة ديقان كجسيرة قول كشوي لدوسي dowladda da koonfur galbeed ee adiga wasiirkii deegaanka ka soo jeeda aad tahay inaad dariiskii ciidamada iyo ka qaybgelinta daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed wasiir fardintaas waxaan ku qoreynaa madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka gobolka shabeelada hoose dhammaan inay ogaadaan inay diyaar u yihiin dadka heer jasiiro dowladnimo wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in ay waajib tahay in laga jawaabo baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool deegaanka jasiira wax fiicanna ay tahay in la qarameeyo ciidamada deegaanka inta ciidanka ee anaga waxaan diyaar u nahay inaan sidii loo qarameeyo ka shaqeyno madaxweynihii iyo wasiirka amniga ee kulli aan ka waxa uu gudbino baahiyaha ka jira deegaankan ee ciidan markaas ciidan waa loo baahan yahay laakiin ciidanku waxa rabnaa ciidanka dabcan waa ciidankii ee hooyooyinka hor dilayeen waa ciidankii ku dhirigelin lahaa dadka maalgashada ama hantida heysta inay maalgashtaan state-ka ama degmada laga dhiso ama deegaanka laga dhiso dekad kale oo meesha laga dhiso ila idinkii sanadkan gudaheeda waxaan rabnaa inaan bilaawno oo ay shaqeyso dabcan dekadaas waxaa ka shaqeyn doona dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan oo deegaankan ah waxay noqon doontaa shaqo abuur u noqon doontaa bulshada Aamin Xaaj Xuseen Maxamed Radio Television-ka Qaranka Soomaaliya deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeelada Hoose dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka heer shabeelle ayaa iska kaashanaya sidii wax looga qaban lahaa fatahaada wabiga shabeelle ee magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inoo soo diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa iska kaashanaya barnaamij wax lagu qabanayo fatahaadaha wabiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa maanta waxay dhagax dhigtay mashruucaasi waxaana uu reyn ka hadlay injineerka fulinaya mashruucan anigu waxa Allah ma aha ilaalin group waxaan aan diyaar u mahay inaan ilaalin gudiga maamulka dhamaan nimooyinka ka qayb qaatay dadan qiimaha badan ay noo fasho waxaan u ballan qaadayna bulshadan halkan ku nool ee magaalada Beledweyne in wax walba oo ku saabsan shacabka aynkan oo qabaynaa mar walba kala shaqayn doono dabcan mashaariicdan waxay ka kooban tahay ilaa saddex mashruuc kala duwan oo ay kala qabanayaan saddex meel hodmay xaafada Laafka oo inta badan hadda shaqada ay ka socoto xaafada Laafka oo aan meex degan isduuha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawil Maxamed Jibriil ayaa goobta ka hadlay waxa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen wasaaradda qeyradka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Hirshabeelle iyo GSD ama macnaha Jarmalka mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allah ta'ala dhowr meel ayuu ka soconayaa wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yiraahdo xaafada la yiraahdo Xawtaako wuxuu ka socdaa xaafada Buundaweyn
wuxuu ka sarreeya xaafada meesha la yiraahdo helikili iyo hoodle ku socdaan. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan maadaama ay wasaaradda biyaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanayso g s ad ay kaashanayso. Maayorka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ka mahad celisay dadaallada wax looga qabanayo webiga Shabeelle, islamarkaana inta badan fatahada ay sameeyaan qashinka webiga ku dhex jira, kaasi oo inta badan keena inay biyaha webiga ay dibad u soo baxaan. Mashruuca iskaashiga Jarmalka oo aan fulinayo kambaniga Ceel Cali Group, mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood oo ay ka mid tahay Laabka, Hilikiliyo iyo Tabundaweyn. Saddexdaas meel oo laga qabanayo howlo kala gedisan waxaa jooga halkan injineeradii fulinayay guddigii fatahaada iyo anigoo ah maayarkii. Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaalada degan waxay ku noqdeen wanaqabad. Waxaan taagannahay meelaha ugu adag webigu 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow. Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaada wadaan oo ah in geedihi la jaro, dhinacyada laga gubo. Waa iyadana shaqo xoog leh, khayr allah siiyo guddiga, wax badana wadankay ka qabteen. Waxaan aada u buurinayaa in aad ka qayb qaadataan kala fogaanta webiga. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne. Wasaaradda caafimaadka ee galmudug ayaa fariin ku aadan saameynta COVID-19 waxay u dirtay bulshada deegaanadaasi. Baashi Cali Haashe ayaa warkan inoo soo diray. Cabdikariin Abshir Ciise, iskudugaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer galmudug ee ku nool gobolka Mudug inay ka digtoonaadaan faafidda cudurka COVID-19 oo dunida saameyn ku haya, isagoona tilmaamay inay qaataan fariimaha caafimaadka ee ku salaysan kahortaga cudurka COVID-19. Walaalayaal, waxaa jira inuu soo noqday cudurkii deegaanada galmudugna laga helay maalmihii lasoo dhaafay kiisas laga helay, haddana weli ay baaritaanadii socdaan. Marka cudurkan waa cudur musiibo ah, adduunka oo dhan musiibo ku ah. Dhammaan halkiisaa hore usoo sheegnay isku socodkii bulshada, caafimaadkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale waxbarashadii intaba halkii. Marka cudurkan markaan fiirno soo ku faafo, waa cudur si fudud ku faafa, laakiin sidaas si la mid ah waxaa laga hortagi karaa si fudud haddii aad qaadatid talooyinka dadka caafimaadka ku shaqada ay diibayaan, ama dadka xirfada wale ay diibayaan. Haddaad tilaabooyinkaas qaadid ama ku dhaqatid, waa wax micnaha aad si fudud uga hortagi kartid. Cudurka 85% ayaa waxaa layihahdaa wuxuu dadka uu ku dhaco waa dadka dhalinyarada, waxna micnaha bahalka la yihaahdo saameyn ma ku yeesho. Dadkaas kaliya wuxuu u baahnaan karaa in uu xaafadiisa ama gurigiisa isku karantiilo, asagoo iska ilaalinaya dhammaan dadka la jooga ee gurigaas ku nool. Laakiin waxaa layihahdaa 5% ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa wax loo yaqaano critical, ama xaalad khatara oo u baahan qofkii isbitaal la jiifiyo u baahan ayuu qofku noqdaa. Marka 5%-taasna waa dadka waxaan dhihi karnaa da'da, haddana qaba dhiigkar ama qaba sonkor ama qaba cudurradan kale oo non-communicable diseaseska la yihahdo, sida kansarka oo kale. Kow waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalo afxir ama face mask, waxa loo yaqaan inuu isticmaalo, waa haddii uu dareemo calaamadihii uu dareemo, ama adigoo caafimaad qaba maadaama aad bulshadii ku dhex nooshahay waxaa laga rabaa inaad isticmaashid face mask. Sidoo kale markasta waa inaad gacmahaagu nadiif ahaadaan, ku dhaqataa biyo muddo 20-30 sekin ah, ama haddii aad biyahaysan waxaad isticmaali kartaa alcohol base, wax leeyahay alcoholkaas isticmaali kartaa oo 100% way ku kala duwihiin ee warshadaha soo saara 100%. Baashi Cali Haashe, Raadiyo TV Qaran, Gaalkacyo. Ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Xudur ayaa waxaa loo sameeyay wacyigelin ku aadan cudurka COVID-19. Riyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray. Waa wacyigelin ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 oo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Shodhog ay kula dardaarmayaan ardada dhigata dugsiga. Goobaha waxbarashada waxay ka mid yihiin meelaha ugu sahlan ee cudurka koronaha ku faafi karo. Ma lahan agabka afka iyo sanka lagu xirto ama jeermis dile,
mana samayn karaan kala fogaansho fasalada qaar waxaa dhigtay in ka badan 70 arday madax wacyigelinta iyo gargaarka degdeg ee dugsiga Shadhoga macalin Hussein Cali Abdi ayaa ardada wacyigelinaya kor intaan fasalada gelin amud banan tamud meere ko koi are ke tuk muswa tar tar atan ko nago yo na dekhte hain lekin sawal hai fasal ke nishi pa pe de aur ek ko pa pe de corona virus mein hai gibba ko raha ko raha marke me wala sana lan ko ate ba na khadi badbadi adin ko badbad odur ko odur jero watan ka damba ko jero ato ho halang usku ka leke de bat ka damba isna maraya le le en iske dogi fasal ke pun ta sa ke jerte qaar ka mid ah ardada dhigata dugsiga Shadhoga ayaa ka hadlay baahiyaha ay u qabaan in lagu caawiyo qalabka loo isticmaalo ka hortaga cudurka COVID-19 ardaydu waxay dhiirigeliyeen macallimiinta Marweldo sidii cudurkaasi u ditoonaada lahaayeen wayba farahaan antoo gacmo isku dhagan Marweldo oo hatta face mask adduun ku reeg wayba toladaana iyo ba sameysadaha face mask oo ku toladaha kar ardaydu naftir shahita is dhiirigeliyeen markii oo macallin hita indhoon iyo ba shal duruga oo iska dhiirigeliyay sidii cudurkaasi u ditoonaada lahaayeen maxaysan ee face mask oo baalka afka leh kiriraayo iyo walaay gaanya digi walaay kan maxaysan meel raay ee adoo amaan ka ku sugan inta meel raay agabka oo dhigta aan maayneen san wadarkan aan dhigay sheegay ka finan din maadaama tu qoran in deerna tikiin yahay isagaa na facebook meel asleey qorayaan haddana saasatte wal oo dhuku kortaga adu koor maanin deerna I think labu sulays ku taare laakiin dhawn ka tagan kareen sulays ku taare marka sadar adeem ay wasaan intii aqabkii oo gaandhigii oo face mask iyo walaal leedahay iskoolaadka dib leen jeeno ardayta meel raay ismeel amray in meel raay is galnaas ku dhagan Omar Web madiyo walaamayaan madiy meel raay is sabuur tartaran waayabaas la meel fareen galnaas ku dhagan sameel raay is luun fuu digna dhabaatada isleey odorka COVID-19 mursal Xasan Cabdinuur oo kamid ah macallimiinta dugsiga Shadhoga ayaa sheegay in ardada ay u sameeyaan wacyigelin joogta loona baahan yahay in la helo agabka loo adeegsado ka hortaga cudurka kamaalan ahaan ee sameeyayna cudurkan iyo meel raay la dagaalinshay oo ardayda qaabkii ku intii cudurkan hadda hanagana masuul ma buu injirnaa fadhiidii taa min fadhiid oo distance oo ardayda inshaal dhahay qaabkaas ay badan la sameeyay ee wal la dagaalamay hadana markan ma sii codsada lahaynay ee wasaaradda ku codsada lahaynay intii qalabkii lagu hortaga lahay ee meel raay hadana nasiis meel raay wal barashadana soo maxamed xasan abdiraxmaan raadi ay telefishanka qaranka magaalada xudur tuulada lagu magacaabo eel garof oo hoos tagta degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay masjid weyn wariyahayaga axmed socdaal ayaa warkan balcad ka soo diray tuulada eel garof oo qiyaastii 15 km dhanka koonfur kaga beegan degmada balcad ee gobolka shabeelaha dhexe ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay masjid lagu oogo salaada walow markii hore uusan lahayn masjid weyn oo ay ku cibaadeystaan dadka ku nool tuulada waxaana dhismaha masjidkan sida casriga loo dhisay iska kaashaday qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka iyo dhalinyaro ku sugan dalka dibadiisa munaasabad xariga looga jiray masjidka Cali ibn Abi Talib ee tuulada Eel Garof ayaa waxa ka soo qayb galay mashaayikh fara badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool tuulada waxaana ugu horeen ka hadlay munaasabadan Sheikh Xasan oo ah sheekh ka dambeeyay dhismaha masjidkan waxa uu faahfaahin ka bixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah dadkii gacan weyn ka geystay dhismaha masjidkan waxaan rabaa inaan masjidkaas aan bilaawde submiya misa subtaruma haynaa bulkeeti madahelina erimadika mugaasi waxay tiri insha Allah waa heliisa anana bilaabayo $2,000 hal mar soo dhiibtay saasa masjid ku bilaawday kabaadina dul ahlu khayra oo ataawli aan arkay qarkood aanu ilaahay noo sahlay oo saab ilaahay u dhigay oo dadka dibadda iyo gudaha joogaan waa badayn waa fara badayn ma xasuusa gudaha wixii oo wax ka geysana ma sahlana haaji xasan ugu horeeyo oo naanaysiisa uu ku naqaan haaji xasan ayaa loo yaqaan amiriga asaas aray masayidka intaasii kadib mashaayikhdii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin iyo duco u diray dadkii sadaqada jaariyada ah ka dhiibtay dhismaha masjidkan iyaguna dhanka kale ka codsaday dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedkii Shabeelle iyo cid walba oo wax haysata in loo dhiso tuulada Eel Garof School ay wax ku bartaan caruurta ku nool tuulada iyo MCH marka waxa dhahayna dadkii masjidka saan u qurxiyeen oo arin ka geysteen amba anfaca ka geysteen amba Allah ka geysteen amba xoog ka geysteen Ilaahay ajri xasanad Allah ka siiyay leena dal iyo dibad meeshii joogaanba
in la sheego uma baahna hada sheekayn halal badan uu sheegay marka waxa dhahayna dadka aan la sheegin oo sheekayn Abu Shaxsan uu sheegin ee qalbiga iska dhin leeyd ma sheegin ee dhin waxaan rabnaa in wax badan laga qabto baan intii wax garato maan soo xadirtay akhyaarta iyo ganacsatada dadkan dadka kale ay ka dhasheen iyo dadka islaamka iyo dadka ay ka dhasheen aqniyada ilaahay xoolahaasi oo dalkii dibadda jooga waxa u sheegayna maashaan gurmaday u baahan tahay isbitaal iyo iskool waxbarasho iyo mid diiniye u baahan Ahmed Maxamed Shukur Ahmed Socdaal raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe dabbeena xisbiga shaqaalaha wadanka Scotland ayaa waxa ay hoggaamiye u doorteen nin muslim ah ana sarwar ayaa loo doortay hoggaamiyaha cusub ee xisbiga shaqaalaha Scotland isagoo bedelay Richard oo 3 sano ee la soo dhaafay hoggaaminaya xisbigaasi doorashada ninkani muslimka ahi asal ahaan ka soo jeeda Pakistan ayaa ku soo boogmeysa iyadoo ay soo dhowdahay doorashooyinka baarlamaanka ana sarwar ayaa xubin ka soo noqday xisbiga shaqaalaha isagoo jira 16 sano. Anas aabihiis Maxamed Sarwar waxa uu ahaa muslimkii ugu horeeyay ee xilbaan ka noqda taariikhda boqortooyada Ingiriiska sanadihii 1997 ilaa 2010. Anas Sarwar ayaa ka qalinjibiyay jaamacad ku taala dalkaasi waxana uu muddo 5 sano ka shaqeynayay dhaqtarka ilkaha ee deegaanka lagu magacaabo Paisley. Ka hor inta uusan ku soo biirin siyaasadda Sarwar ayaa kaalin weyn waxa uu ka soo qaatay ololihii 2014 ee lagu doonayay in Scotland ay ka sii mid ahaato boqortooyada Ingiriiska warkii caalamka daawadayaal waad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhaxay ina kuleenahay magaalada Muqdisho way nagaan tahay dhamaan arigii asxaabtiiga la qayb qaadatay waxaan idin kaga tageynaa sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah